kulanti wanaagsan da wadayaal mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan qodobada aad ku daawadoontaan wararkeena waxa ugu weyn daawadasha qiimaha leh dagaalkii Turkiga iyo Suuriya u dhaxeeyay oo sii xoogaystay iyo cadaaladda dalka Russia oo ay dirtay maraakiib dagaal oo gordhow kusoo wajahan dalka Turkiga sidoo kale dawladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday inay burburisay dhamaan difaaci dalka Suuriya uu ku lahaa gobolka Idlib qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah sidoo kale golaha amniga qaramada midoobay ayaa isaguna arinta Syria ka kulansan Mareykanka ayaa si weyn u cambaareeyay talaabooyinka Iran ee Turkiga ka dhanka ah iyo kuwa markaasii Rashka isku kaashanaya madaxweynayaasha oo madaxweynayaasha dalalka Rashiya iyo Turkiguna waxay qadka telefoonka kaga wada hadleen arrinta iyaga oo la sheegay in ay isku kala dabqaadkii ugu dambeeyay ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan arrinta gaashaanbuurta NATO maxay ka tiri kulankii degdeg ah ee isugu timid qodobadaasi kuwa kala dabada ku maqli doontaan wararka waxay u badnaa doonaan xaaladda halkaas ka taagan dawasha qiimaha leh sidoo kalena waxa aan idhahayna dawasha qiimaha leh dalka Rashiya oo asaguna markaasii sameeyay gantaalo ridis cusub isagoo gantaalihii markii horeba laga baqayay hypersonic aha haatan u gudbiyay in maraakiibta ay ka dhacaan badda 10 Mareykanka oo markaas ka warwarsan talaabooyinkaas iyo sidoo kale Shiinaha oo asaguna liishaamay diyaarado dagaal oo uu leeyahay dalka Mareykanku qodobada kale dawada ay ku maqli doontaan wararka waxaan dhacay dadka waxa sidoo kale waxa weeye xanuunkii coronavirus oo asaguna markaasii karkaarka weydaartay una muuqda mid markaasii adduunka oo dhan aad ugu faafayay digniina xoogan oo laga soo saarayo qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan waa February 29 keedii waa 2020 waa maalmaha sabti oo markaa barnaamijkeena falanqaynta wararka waxaan dhacay dadka Cabdulmasiid aan ku bilaabo isla markaana anagu horeysiyay daawada shaqimaha leh raisul wasaarayaasha dalalka New Zealand iyo Australia ayaa iyaguna waxa ay soo kala dhax gashay khilaaf aad u weyn iyaga faris ku tagtaag iyo isku qeylo ay warbaahintu qayb ka tahay oo iskaga hor yimid ayadoo labada xubnood ay ku kulansan yihiin dalka Australia ayaa hadal kulul ay isdhaafsadeen taasoo ka dhalatay kadib markii ay dawladda dalka Australia ay go'aansatay in ay musaafiriso dad u dhashay dalka New Zealand oo dib loogu celiyay dalkooda kadib markii la sheegay inay dambiyo galeen kuwaas oo dalka Australia deganaa raisul wasaaraha dalka Australia dikale yahay Scott Morrison iyo raisul wasaaraha dalkaasi gabadha leedahay Jacinda Ardern ayaa waxa ay si weyn isugu caroodeen kadib markii ay ku tilmaantay hadalka iyo go'aanka ka soo yeelay dawladda Australia ee ku saabsan in dadka reer New Zealand la soo musaafiriyo dibna loo celiyo in uu yahay burbur xoogan oo ay tiri inuu yahay waa burburin baahsan oo ku sameey oo ku saleysan in xiriirka iyo calaaqada labada dal la burburiyo waxa ay sheegtay in arintaasii hoosta ka xariiqday markii ay kulanka gaarka gudaha ku wada jireen waxay tiri haatan arintan aan warbaahinteeda ka hor leeyahay isagana gaar baan ugu sheegay Mr. Morrison waxaana u sheegay in arintan iyo talaabooyinka adag laga qaadayo muwaadiniintanada ee la soo musaafirinaya dalka New Zealand lagu soo musaafirinayo ay tahay xiriir burburin baahsan ayay tiri taasoo aan u cadeeyay sidoo kale waxay sheegtay in aysan ka xumayn in dalka Australia uu shuruuc asaga ayaga u gaaray sameystaan taasoo ku tilmaantay inay tahay mid ay ka dalahan ay u leeyihiin inay sameystaan shuruuc dhinaca wax musaafirinta ah laakiin tacaddi iyo in dadkaasi xulo baabiyo is meesha ku jireen Jacinda waxay intaas ku dartay in dalkeedu ay sameey doonaan talaabooyin kale ay dib uga eeg doonaan ciidamada dalka Australia ay leeyihiin taasoo ka dhigan ay tahay sidoo kale in aan anaguna shuruucdayada hawlba aan hore u lahayn dhinaca musaafiriska aanu wax ka bedelo haatan waxay sheegtay in dalka Australia looga baahan yahay arrimahaas dib uga noqdaan ama wax ka bedelaan raisul wasaare Morrison ayaa asagu hadalka ka dhaxgalay isla markaana waxa uu muuqday inuu ka horarsanayo hadalka weynida wuxuu sheegay in dalka Australia qof kasta oo aan u dhalan oo dambi gala la buri doono wuxuu yiri hadii qofku uusan u dhalan dalka waxaana uusan ahayn qof Australia u dhashay waxaanu aaminsanahay inaan cadeyno mowqifkanada waana kaasina waxa weeye in dawladdu ay tahay midka kan marka ay timaado inay go'aan qaadato taasi waxa weeye inaan cayri doono ama buri doono dadka qoontiga iyo kuwa kale soo galay iyo kuwa kale deganaasha haysta ayay tiri labada masuul ayaa waxay u muuqdeen in hadalku uu ka adkaaday isla markaana hadalkoodu uu ku soo dhamaaday natiijo la'aan halka aad nagala socotaan waa wararkii uu caali dhinaca diblomaasiyadda daawadasha qiimaha leh fariin ka qodna wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka dhan daawadasha qiimaha leh sidoo kalena barnaamijkii iyo doodi ee shalay toole iyo barnaamijyadii daawadasha qiimaha leh jibcihii dadkiina ka dooday ee qaybta committee-ka aad iyo aad baad mahadsantahay dadkiina kale doonaya inay ka qayb qaataan wali codadkiina waxaad ku soo diri doontaan lambarada haysatay sidaad u aragtaan saameynta qaramada midoobay ee dalkeena sidoo kale waxaad kaloo ka soo hadli kartaan dawasha qiimaha leh ee arrimaha ugu dambeeyay ka mid ah arrinta Soomaaliland ee lagu daray gudiga doorashooyinka saddex xubnood oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn iyo sidoo kale arrimaha kale markaas kula gudboon ee ku saabsanaa isla doodii iyo waliba falanqaynta jibaha halka aad kala socotaan daawadayaal wararkii uu calaamadii dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa kulan degdeg ah oo isaga yimaadeen xaajada dalka Suuriya ka taagan iyo dagaalka culus ee dhaxmaray ee duqeymaha hubka artillery-ga isku garaacayo iyo diyaaradaha
isku qeynaya ee dalkaasi labadaasi dal ee dalka Suuriya ka soconaya oo dalalka Turkey iyo Suuriya ka yeeshay magaalada New York shir degdeg isugu yimaade shirka ama kulanka degdegga waxa gudoominayay dalka Belgian ambassador-kooda Mark Paxton kaasoo asagu ah sayaha xilka gudoon ee golaha amniga qaranka midoobay dalalka Mareykanka Jarmalka Britain Faransiiska Belgium Estonia iyo Dominican Republic ayaa soo qaban qaabiyay shirkasta markaana codsaday safiirka dalka Turkiga ayaa laga dhageystay xaaladii ugu dambeysay Fredun Sina Oglu wuxuu wara ku tilmaamay weerarka lagu qaaday ciidankooda maalmadii shalay haysta markaana lagu laayay in uu yahay weerar cad oo ka dhara dalka Turkiga taas oo uu sheegay in Turkigu ay ka doorbidayaan inay dirbaxooyil kaga jawaabaan Turkigu ma raadinayo dagaal laakiin Turkigu wuxuusan ka labalabeenaynin inuu awood ciidan u isticmaalo marka iyo waqtiga iyo marka ay muhiim noqoto taasoo ka jawaabaysa amni khalkhalgelintiisa iyo cabsida la gelinayo ayuu sheegay isagoo sheegay in daantaansiga iyo markaasi xumaynta Turkiga ay sanqo doonin mid aan laga argoosan wuxuu sheegay in argoosigoodu noqon doono mid macna kasta ugu kaca ama qiimo kasta ugu kaca safiirka dalka Mareykanka ee dalka qaramada midoobay haweenada la yiraahdo Kelly Craft ayaa waxa ay sheegtay in ay Turkiga siinayaan gacan buuxda Turkigu wuxuu haystaa taageeradanada oo buuxda oo aan jawaab aan ahayn lixlix lahayn ayay tiri waxay sheegtay in jawaabta Turkigu uu bixiyay ay ahayd mid buuxda isla markaana ay tahay mid ay xaq u leeyihiin waxay sheegtay in weerarada lagu qaaday saldhigyada ciidanka Turkigu ku leeyahay gudaha Suuriya aysan ahayn kuwa aan qiil loo helinin iyadoo Craft ay sheegtay in golaha amniga qaranka midoobay ay tahay inuu ugu baaqo dalalka Russia iyo dalka Iran inay joojiyaan talaabooyinka Iran iyo Russia waxa ay rabaan in ay isku gadaamaan dalka Turkiga laakiin taasi ma noqotoonto mid markaas dhacda ayay tiri waxay tiri dalka Russia waa inuu fariisiyaa dhamaan ayay tiri diyaaradihiisa duulaya dalkaas isla markaana uu ogolaaday inay dhulka ku dhigaadaan waxa ay sidoo kale sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in xabad joojin rasmi ah ay jawaab u noqoto qaraalaha halkaas ka soconaya dhanka kalena safiirka u fadhiya dalka Jarmalka qaramada midoobay Christopher Hastin ayaa ugu baaqay in ay weerarada joojiyaan taliska Bashar al-Assad sidoo kalena ay raashiyaanka ay joojiyaan taageerada xagga cirka ay siinayaan iyagoo ku sheegay in taasi xaaladda dhinacaadnimo iyo tan amniga gobolka oo ma jiro xal military oo ku jira halkaas halka kaliya ee halkaas ka banaann waa mid nabadgelyo ay yiri Christopher sidoo kale wuxuu sheegay in Moscow looga baahan yahay inay joojiso taageerada lixaad kale ay siinayso wuxuu sidoo kale hoos ka xariiqay dalkiisa arrimaha xagga bilaadnimada ay kala shaqeynayaan dalalka Turkey iyo Russia si kastaba ha noqotee wararka Russia iyo ama dagaalka halkaas uu daba shaqeynayo wali farikama qodna qodobo badan oo ku saabsan weyn soo socdaan ayadoo sidoo kale aan warar dheeraad ah ka hayno ee wararka kale ee dhinaca dulmiyadda hadaan ku noqdo dawada shaqeynaha leh ee aan wararka waaweyn iyo qodobada kale ee imaanaya oo aan mid iyo laba fiirino dawada shaqeynaha leh xanuunka coronavirus ka oo asagu ah xanuun markaasi si faafaya ilaa hadeertana u muuqdo sida shiinuhu sheegayaan in ay ayagu dalkooda u sidii dhaamo baa wuxuu u muuqdaa in uu dunida aad ugu faafayo xanuunka ayaa waxa uu ku faafaya dunida badan iyadoo qaarad hadeerta ka nabad qabta aysan jirin marka laga reebo Australia oo ay ilaa hadeerto aan la hubin ayaa la yiri dadka uu soo ridanayo intuu leegyahay laakiin dalalka oo dhan ayaa lagu sheegay sidaasi si kastaba ha noqotee lama hubo in cidna ka nabad qabto xanuunka haatan South Africa ayaa labadii qof ugu dambeeyay haatan la sheegay in la karantiimeynayo si kastaba ha noqotee hay'adda qaranka midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa waxay sheegtay in xanuunka COVID-19 loo bixiyay uu muuqdo mid ku fidaya dunida oo dhan iyadoo sheegtay in xakamaynta xanuunka shiinaha gudihiisu aysan ahayn mid casriyeysan taasoo uu sheegay madaxa guud hay'addaasi Tedros Adhanom in ay tahay mid walaac ayda leh dalka Talyaaniga ayaa xanuunka si weyn ugu faafay isla markaana wuxuu wadna u noqday dalalka qaarada Yurub ku yaala ee xanuunka ku faafaya iyadoo dalka Britain xanuunka haatan uu haraacinayo sidoo kalena dalal hor la soo gaaray halka Faransiiskana la sheegayo in xanuunka uu ku soo badanayo dalka Mareykanka waxdiisa arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday in xaaladda dhinaca markaasi ka warqabka xanuunka iyo faafitaanka kor loo qaado iyadoo la sheegay in gobolka Oregon laga soo sheegay dhacdooyinkii ugu horeeyay dad lagu xaqiijiyay in xanuunka ay qabaan gobolka California ayaa sidoo kale sheegay in dad uu soo ritay dhowra sidoo kale gobollo kale ayaa laga baqayaa in xanuunka uu dadka soo rito dalka Koonfurta Korea ayaa 594 qof oo cusub uu soo ritay xanuunka iyadoo ka dhigaysa dadka tan xanuunka u haleelay ku dhawaa 3,000 oo qof halka sidoo kale ay sheegtay wakaaladda wararkeeda Korea Centers for andho wakaaladda dhinaca caafimaadka ama xarunta caafimaadka ee dalka Korea de Korea Centers for Disease Control and Prevention KCDC ay sheegtay in xanuunku uu muuqdo mid si xoogan dalkooda ugu faafay isla markaana waxay
yahay dadkooga digeen inay isku imaatin ka badan laba ruux ay sameeyaan dhanka kalena shiinaha waxa uu sheegayaa in xanuunka 427 qof uu soo ritay halka 47 ruuxna ay dhinteen taas waxay ka dhigantahay yeeli inay hoos u dhacday xanuunki tartarabka ay shiinaha soo ridanay walaa dunidu ay ku eedeenaysaa shiinaha inuu ka been sheegay waxa dhacay hay'adda National Health Commission of China waxa ay sheegtay in xanuunadan oo dhan ama dhacdooyinkan oo dhan ay kor u qaadayaan dad ku dhow ama dhaafsiisan 80,000 oo qof ay kor u qaadayaan tiradii dadka markaasi soo ridanaya xarunka sida tartarabka dhanka kalena dalalka kale ee qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxaa loogu baaqay in ay isku diyaariyaan in ay u diyaar garoobaan dhibaatooyinka noocaas oo kale inay dhacaan Mareykanka waxa uu madaxweynaha Mareykanka uu joojiyay shir ay isugu imaalahay in hoggaamiyasha Asia ama bariga Asia oo kusoo qulquli lahaa magaalada Las Vegas taasoo ahayd gogol uu Mareykanka u dhigay oo la doonayay in arrinta looga wada hadlo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in la joojiyay shirki dhici lahaa 14ka bisha Maarso kaasoo lagu wada hadli lahaa xakamaynta xanuunka faafa iyo coronaviruska waxaana la aaminsan yahay in arrinta ay ka dambeysay balse kadib markii madaxweynaha Mareykanka sida ay sheegeen warar diblomaasiyadeed uu ka shakiyay in saraakiisha laftooda shirki soo qabgalaysa laga yaabo in xanuunka ay saleysan yihiin samarkaana Mareykanka ay soo gaarsiiyeen madaxweynaha laftiisa uu xaleelo xanuunka ayaa u muuqda mid haatan caalamka hoggaamiyeyaasha saxda ay ka baqayaan laakiin Mareykanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday inay tafasiir ka bixiso sababta loo joojiyay shirki Las Vegas oo horey Mareykanka iyo dalalka kale ee uga qayb gali jireen mar walba laakiin shirkan markii hore waxa codsaday Mareykanka haatan waxa joojiyay Mareykanka waxaana ay wararku la saddex mar ay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka asagu aad naftiisa u ilaaliya uu ka shakiyay in hoggaamiyasha halkaas iimaanaya qaarkood ay saleysan yihiin halka la ogaaday in dalka Iran ay dad badan oo saraakiil madax iyo dawladda ka tirsan waxaan ku si tartiib ah u soo ridinaya dalka Japan ayaa asagana la sheegay in xanuunku uu dadka ku faafayo sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeyay dad badan ay soo ritay Iranna ayaduna wali waxa ay la kabashkabash leedahay xanuunka ayadoo ay u muuqato in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay xanuunka xakamayso laakiin waxa la sheegay in Iran ay haysato wax lagu yeeray dooq kooban maadaama qalabka ay u baahan tahay dawooyinka ay u baahan tahay dhamaantood ay ka xadidan yihiin dalka uu yahay dal dusha ay ka qafileen Mareykanka iyo cunaqabateenaha uu la dhacay dalkaasi suuqyada dalka Mareykanka waa raacinayaan iyaguna ayadoo suuqyada caalamka oo dhan saliidda dunida oo iyaduna qiimo jabaysa iyo sidoo kale waa shidaalka wax loo yaqaano iyo sidoo kale dhismayaasha ushedaha suuqyada sarifka ayaa intuba ciiraya Wall Streetna waxa uu markala sheegay in xaaladdu u muuqato sidii waqtiga 2018 waxayna ku tilmaameen in arintu ay noqon karayso qalalaase dhaqaale arinta waxay ku soo beegmaysaa iyada oo waaxda kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ay ku dhawaaqday in ay goysay qiimaha dulsaarka ee lacagaha ee dalka Mareykanka si loo yareeyo xadidka dhaqaale jabka ee Mareykanku imaan kara iyada oo sheegay in maalgashiga dibadda ee Mareykanka ka imaanayay lacagaha qalaad ee la keenay isla dhaafka ay sidoo kale hoos u dhacay shirkadaha loo yaqaan Dow Jones ee Dow Jones Industrials ayaa waxa ayaguna sheegay in wiicitaan xoogan wali uu ku socdo ayagoo dhumiyay ku dhawaad 400 1.4 waxayna sheegeen taas ay u muuqato inay sii socon doonto suuqyada dalka Mareykanka iyo wadanka farta looga haya in ay liicitaankooda xoogan ee dhinaca dhaqaale jabka uu sii socdo iyadoo dunidu oo dhan ay sheegayso in arintaas ay u muuqato mid waxyeelo weyn leh halka dalka Saudi Arabia ay ku dadaalayaan inay saliidda yareeyaan ayagoo doonaya inay kontrolaan ama ay xakameeyaan saliidda ka baxaysa si markaasi uu u bato dalabka saliidda soo dalbanayo korna ay qiimaheedu ugu kacdo dawlaha qiimaha leh falanqaynta wararka waxa gina faafinta wararka sidoo kale dawlaha qiimaha leh inaad hubiso inaad la socoto Hurufada Media ee dad badan mararka qaarkood waxay sheegeen wararka waayaan dawlaha fadlan adiga mas'uuliyadada tahay inaad wararka hubiso inaad subscribe ku saaran yahay ama aad goobta gudan aad taabato sidoo kalena in aad markaasi uu dawanka uu ku furan yahay taasi waxay ku sahlaysaa inaad marka wararka soo dhacaan aad noqoto qofka ugu horeeya ama noqoto qofka ugu horeeya wacalaha iyo wararka ugu dambeeya dunida hela hana haddii faafiso wararkana oo asxaabta kale Soomaaliyeed gaarsiiso taasina waxay qayb ka qaadanaysaa wacasha loo qabo xanuunkan coronavirus ka oo ku soo koobayo dawasha qiimaha leh in la doonayo in meel kasta oo dowlad ka jirto maamul ka jiro isla markaana nidaam ka jira oo Soomaaliya ay u diyaar garoobaan xanuunkan ayadoo dhamaan degmiyaha dhaqaatiirtu ay soo saarayaan ay muujinayso in xanuunkan uu yahay mid baahi kara waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale ay mas'uuliyadda ugu weyn ay saarantahay dadka dhoofa iyo dadka safra oo iyagana loo baahan yahay inay taxadaraan meesha ay tagayaan goobaha dalalka lagu sheegay tusaale ahaan Mareykanka ku hadirto dadkiisa wuxuu ku baaqaynaysaa Talyaaniga aadin Japan waa laga mannuucay dadka Iran oo walba Mareykanka isku maysan banaanayn laakiin dunidu dhan way ka gambanaysaa Shiinana warkiisa
leh marka xulo baan yahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogtaan bay inaan ilaalisaan konfurta Kuuriya haddii aad ka timid dadka Soomaalidu aad bay u socdaan u dalkeenii hooyana ku noqoto inaad in ka gaban gaabsato way fiican tahay inaad adigu iska raatimeeso oo xitaa qoyskaaga iyo carruurtaada aad kula noqon xanuunka ayaduna waa muhuraan daawasho qiimaha leh ee dhamaan dalkeenna oo Italiyar ama Feerayar Ilaahay ha ilaaliyo inaynu dhibaatadaas inaguna wixii tikraankeena aanu sameyno way tahay qaybta dambe wararka waxa la hadlay Cabdi Nasiir.